dugsiyada Nuruddin Nuruddin Schools. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أرضي ومادة دين الساينس كا يو تشابتر كي ريفيشن كا فورس اند موشن كا واحد كي جيتا كي مركا حيسا دين حيسا دين كو ريسا اي لبي لاتنات انا اتكسو شغيسا مركا اكسايس كي اكسايس كا ساين مركا ما تود ايه جدو انا دي اللي رادو واشن سوالوت وبدين يا مو دير يا اكسايس كو قار كمي دين كشغين دونا انتا كلا مركا أرضي وانا دين كشغيسا مركا دي اللي رادو مرکا سوال کس تا حالا گیاه و کالکولیشنس که دوی نگیره مرکا آفر صدح میل هست و نقض کالا و لبان کش قین دو نا انتکاله مرکا و این تیو نه اصلا نگو کش قین سگوریا آلریدی و این کارن نیو و این کودا شقینه ولی دیگه صحیح لکن وحی لجوع علیو و با قلبی که کسب ما مرکا کسی از لجوع لسان و این القبطان مرکا شقده اسی اوکی سوالش کواد لینا ویدیا مرکا ما محی وحلي نقول سبير كوام هاي define speed speed كوا غيه كرتا هتو غيه كرتا where is the rate at which a distance an object is traveled أما واحد لون كرتا is the distance per unit time لابد definition لابد دبوا كوسا واحد كوا غيه كرتا formula ده ده دكسنة وليه formula ده كذا دكسنة سواء يأت وقروح بدل مركا وای که کلا حالا گیاه بین دیدو دادی کالکولیشن شرط پو بدن یای این تبدیل فرمولا دو بال ترانسلیت کرستا که سپید است دیستنس پر یونیت تایم. اوکی. سو اشل بعد الگویدیه و حالا گویدیه. What's the difference between distance and displacement؟ وام حفر گاود حیف فوگان یه برابر دیستنس که یه displacement یه لوا دیفینیشن آف فضوت بامسیه لب دو دو بذکو قیه حسام رکام. واحد أولاً إذا distance is the displacement without direction. Distance is the displacement without direction. هذا نقرنا. أنا أولاً طبعاً مركّع distance هو okay. Okay distance. Okay is the displacement. Without okay, without direction, Where distance is key or online murka watch or displacement key or online murka mahay watch ya. Distance is waxan ku qeexi karnaa isagana soo gala displacement waxan ku qeexi karnaa waxaan oran karnaa murka displacement. Displacement to go. Where is the distance is the distance. Is the distance with specified direction. Where distance is key or leh marka chiho ayman leh weya marka. Why is the distance with a specified direction marka? Why? Okay, so asha sadahad ay asha kendal in a video. Calculation is key weyan marka waxa la noqori calculate ka shaqee the speed of moving car hawara marka gaari soconaya calculate the speed of moving car when it travels marka waxa la ina weydiiyay saddexdaarka su'aashu waa maxay waa speed markastana waxa lagu siinayaa waa distance iyo marka time way waxaan ka shaqeyn doonaa marka labada xabo ugu horeeya labada kalena aadan kaaga tagay marka سؤالان هذا نمبر كذا سؤال question three هذا okay حررنا ده نمبر كذا question three okay هذا أحليسي نمبر كذا given given كليسي شاطر دار كسان وحوي نمبر كذا أحليسي توان متر أو distance كيا يلا بس سكن نمبر كذا توان متر أو distance كيا يلا بس سكن نمبر كذا واحد نستمر كذا given distance is key waxaan haystaa marka 10 meter good waxaan haystaa 2 second ah time key marka 2 second ah sidoo kale waxaan haystaa oo lay weydiiyo raadi lay go'o marka xawaarahe
waxaan oranayaa markaa solution xalkeedu muxuu noqonayaa? Waxaan oranayaa markaa solutionkayga waxaan ku heli jiray markaas aad wada ogeydeen spirka ama xawaaraha formuladeeni waxay ahayd xawaaraha waxaa lagu helaa fogaanta oo loo qeybiyey markaa waqtiga, ama spirka waxaa lagu helaa distance-ka oo loo qeybiyey time takingka waqtiga. Markaa way distance-ka la siiyey waa 10 meter, distance-ka la siiyey waa 10 meter, waqtiga lay weydiiyey aanu dhahay style laysiiyeyna waa 2 second. Way xabadan hore ayaa inuga soo wada shaqeynay dada xasuusato waxay noo soo bixi doonaa markaa maxay labada marka isku qaybino 5 meter per second, 5 meter per second, okay, 5 meter per second, good. Waa question 1 markaa su-aasheenii koowaad. Question 3 A-deedii ayaan ka shaqeeyay, okay. Waxaan ka shaqeyn doonaa haddana question 3 B-deeda. Waxaan oranayaa markaa haddana question 3 B-deeda. Iyadana waxaa la siiyay markaa sidoo kale given-ka layna siiyey, aynu isla soo eraagno markaa aynu soo wada qaadano. Way question 3 B-deeda markaa given-ka lay siiyey saad wada arkaysaan waxaa la siiyay markaa 400 meter oo ah distance-kii iyo markaa 10 second oo waqtigiiya, 400 meter oo ah distance markaa iyo 10 second oo time-kiiya. Good. Way waxaan oranayaa markaa su-aashaydaasi distance-ka waxaa la siiyey oo esa way waa 400, okay, meter, okay, time-kiina ama waqtigii waxaa la siiyey markaa waayahay 10 second, waxaa la siiyey 10 second, xawaarihiina waa lay weydiiyey markaa. Good. Waxaan oranayaa markaa solution iyadana markaasta waxaan samaysanayaa markaa maxay solution sida xaqiiqatan markasta leh oo aniga idiin sheegay waxaa lagu weydiinayaa waa wax aada ama waa nabro aada u fudud, laakiin waxaa laga eegayaa waa instructionka ama sida aada uga shaqeynayso, ilaa waxa lagu weydiiyey aada fahantana ma soo saari kartid markaa xalkeeda. Markaa xawaaraha waxaa lagu helaa fogaanta oo loo qeybiyo waqtiga, way fogaanta la siiyey waa 400 oo markaa mitir, 400 meter divided by waxaan u qaybin doonaa markaa maxay 10 second, waqti ah 10 markaa second. Way intaa markaad haysato waxaa markaa iskoosan doona labada siro ayaa soo bixi doona maadaama deficient tahay, waxaa kuu soo hari doona markaa 4 waayahay meter per second, 40 meter per second, okay, 40 meter per second, good, 40 meter per second oo ah isaguna markaa xawaarihii aynu raadinaynay. Markaa xawaarihii aynu raadinaynay waan idiin sheegay markastana waxaad iska ilaalin doontaa waa halbeega ama waa unitka lagu siiyey, esa unitka inagoo kala soo baxnay distance-ka oo mitir ahaa iyo time-ka oo second ahaa oo inoo noqday markaa meter per second. Way markaa markasta waxaad ka taxadaraysaa halbeegaaga, haddii keliyaata 4 meter per second-ka aan tusaale ahaan waan idin horena idinku sheegay, haddii multiple choice tahay oon idhaahdo 40 meter per second, good, 40 meter per second, B haddaan ku idhaahdo -40 meter per second square, okay, C haddaan idhaahdo markaa 40 meter per second in east, good, in east. Way D-da aan idhaahdo markaa 40 meter per second square, afartuba waa 4 jawaabood oo macquula, oo you can calculate sidaad uga shaqeyn kartaa. Markaa way waxaa lagaaga baahan yahay halbeegii xisaabtan aad ka shaqeysay inaad garanayso unitkeeda. Haddaan imka eeda goobaabo waxaa lay weydiiyey waa speed, way tan p dena minus 40 waa deceleration, deceleration. Way haddaan goobaabo c-deeda waxay noqonaysaa markaa velocity, way haddaan d-da goobaabo waxay noqonaysaa acceleration. Marka keebaa jawaabtan soo saaray ma velocity ba ma deceleration ba ma acceleration ba mso speed, waa speed. Marka 40 meter per second eeda ayaa sax noqonaysa. Marka hadhow tole waxaa lagaaga digayaa unitka sababta lagu leeyahay xifti
وإنك سكيل على سمركا فور بوس بس أربعة كويم كرا دي ملتبل شويس لقاعد ديجا إنك سكيل على سو أتكت حدود سمركا وين كوس على مركا إكسامبل سكيل أنا وحين تجي تونا مركا هدي على رادو إكسامبل كين كوي حيجا إكسواش أفراد إكسسايس كين how far واني كوري هدي إكسواش هذا بكو ده حركته how far هذا كده حركته how far هذا كده حركته وحل لقاله الله يا وحل قويدي وdistance وحل قويدي وdistance هذا how far قارته وdistance لكن هديس سواش إن شناء هذا كتير تأكله how long قدرته وحل قويدي وtime مركا ومركايم كوحن قويدي وdistance how far the bicycle travel if it is moves out هديو دقائق مركا إذا وفي دقائق بالين حوارة أهل باتن متر بير سكن okay 20 متر بير سكن وحقوق على توقت أه توبن سكن 10 سكن good كأسد يعني هري وحنا كشقين دونا أمريكا إيدنا يبيلا يعني كشقين دونا نقصو حبيت يعني تاي how far لين ويتي يي distance كو صدق مرة تاي تاي لو مرة كان كشقين حبيت كريدين صار سو دنو ما كولد شقين يعني كان لو دمير بيدنا وحلي ويتي أمريكا يدنا distance أو speed بالسيا أمريكا كونتون متر بير سكن وحقوق على توقت أه 2.5 سكن أمريكا الله بس عضو يبرد بكو قاعدتي هاي ما هم كورين دوانا مركا اكسامبل 4 كينا اي ديسا وحلي سي مركا الله واتا متر بير سكن وحي كو قاعدتي وقت يا طبان سكن مركا اكسامبل اوكي اكسامبل كويشن 4 وحوية كويشن 4 اي دي دي كويشن 4 اوكي اي دي دي كويشن 4 اي دي دي وحلي سي مركا يدنا given بالي نسي given بالي نسي given بالي نسي وحوية وحوية speed سيدوكلو حلينا سيئة مكا time وحانا لينا ويديو مكا وا distance speed كو حلينا سيئة سادر كي سيئة مكا لباطن متر ok 20 متر per second 20 متر per second وي time كنا وحلينا سيئة مكا 2 second time كنا وحلينا سيئة ok 2 second time كنا وحلينا سيئة 2 second distance كينا مكا ولينا ويديو وحانا رانا مكا solution هذا واحد كرنا يا واحد اللي ويدي أي واحد اللي ويدي محن غنا يا واحد اللي ويدي واحد ويا مركا وفجان يا اللي ويدي أي ويا فجان تنا واحد اللي جوه اللي شري سين نص نص أرنعي أما ديستنس كا واحد اللي جوه لا سبيرك أو لقول دفتر مركا محي تايم كا أو لقول دفتر سبيرك أو لقول دفتر مركا محي تايم تيك كا بوقت كا لقول دفتر مركا واحد لقول فنا يا وقتها. مركز سانو هو بي نو مركز تو حن استعمال ان ترانجل كيني كترانجل قاس مركز تو كعاون يا تا سقر بدن و هاي ستو سالو كلي كلي نايو مركز وحن لين ويتي هذا وحا وي وديستني سو حلقو الى سبير كو لو غلفتي وقتها مركز اما تايم كا حن رون يا مركز ايكوال اوكي لواتن متر بير سكند 20 متر بير سكند 20 متر بير سكن ايا وحا لغو دفتاي مركا 20 متر بير سكن وحا اينا كو دفان دونا وقتيجي او اه مركا يساقونا 2 سكن وقتيجي او اه مركا محاي 2 سكن اوكي سين ودوغنا هاي مركا وحا لينا ويدي و distance كان يونت كي سمحوها متر مركا يونت كان سكن كا يونت كالي سكن كا ايا سلبا حيا سببتان سورة سارة وحا وي و متر divided by second or lagu dhuftey second waa isku dhufasho marka labadan isla baxayaan saasaan isku saaray awadeed good way marka waxaan sameyn doonaa answerkaygaas wuxuu noqon doonaa marka labadaas marka ay iga baxaan 2 ayaan ku dhufan doonaa 2 marka waa 4 0 ama waa 14 meter marka 40 meter way sideeni hore marka aan idin sheegay halbeeg waa muhiim hadda marka 14 meter ilaahdo waxaas waa distance لكن أنا فتر متر إن نورث إلى هذا بحيس كوب بدل إنسان مركب محي displacement هي حيس كوب بدل دون تا ويا وحيس كوب بدل دون تا مركب محي displacement وحيس كوب بدل دون تا وكاي displacement ويا هان كش غينا مركب أيضا نا إكسام كنا حجة إكسام كنا حجة مركب وفي النقطة يا question four P ده نقطة يا مركب question four P ده ويا question 4 بيدنا
Okay, question four. Okay, P. Yeah, question end on. Why question four P? The other one, how many times are given? Line is not so hard. The given can line is C. واحد النسيج مركّب. أنا سلّعنا. question four. كي ده واحد النسيج. content أما 50. يا واحد 50 متر per second. يا حلو كرفتي. 2.5 second. 2.5 second. 2.5 second. واي. واحد حلو كرفان دهنا مركّب. content. يا واحد حلو كرفان دهنا. content متر per second. يا واحد حلو كرفان دهنا. واي 2.5 second. سينو. سؤال نمبر كه. سبير كه. واي. distance ka sine soo aan sorry sine distance ka soo aan marka vd waxa la ina siiyay 50 okay meter per second time ki waxa la ina siiyay marka 2.5 second waxa la ino ahaaday marka distance ki oo ah xawaare marka waxa weeye displacement ki maaha imika estaasi waxay u taagan tahay waa distance usku again simple iska loo qaadanaya laakiin waa haweeye waa distance waxaan oran doonaa marka solution keenna ama xalkeena waxaan ku heli jirnay oo aan isku soo qaadanay formuladani sida aan ku aragnay marka example keenay hore distance-ka waxaa lagu helaa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga distance-ka waxaa lagu helaa okay waxaa lagu helaa distance-ka xawaaraha ama speed-ka oo marka lagu dhuftay oo lagu dhuftay marka waqtiga ama time taken ka lagu dhuftay marka way waxaan ku dhufan doonaa marka maxay waxaan ku dhufan doonaa waxa weeye time ka waxa ay soo baxay marka waxaan isku dhuftay marka content ama 50 waxaan isku dhuftay content ayaa waxaan ku dhufanaya 2.5 sorry ka yar ma saxna barta wanaagay qabsantay in halkan yar dhufsan waxaan ku isku dhufan doonaa marka waa good 50 meter per second ayaa waxaan ku dhufan doonaa 2.5 okay second waxaan noo soo baxay marka 125 ama boqol iyo shan iyo labaatan oo second key second ka wees koostayn unit ka ama halbeeg ay noo soo baxay waxaan noqon doonaa marka maxay meter buu noqonayaa halbeegiisu wuxuu noqonayaa meter ayaa uu noqon doonaa marka good way waxa inoo hadhay marka question 5 question 5 oo leena weydiiyay yada marka time taking ka ama waqtiga leena weydiiyay marka question 5 waxaan ka shaqeyn doonaa marka hadii la yiraahdo eedeed oo kaliya ta aan ka wada shaqeyn doonaa waxaan idinka tagayaa labada kale ee B da iyo C da how long will it take an athlete running at an average speed of 40 meters per second to cover the following distance marka distance kina waa in si speed kina waa in si speed waxaan haysanaa 40 meters per second bay haysanaa distance kina waxaan haysanaa marka 400 meters bay haysanaa marka good way waxaan tagi doonaa marka waxaan tagi doonaa marka qaybteeni waxaan oran doonaa question 5 good eedeedii ayaan ka shaqeyn doonaa waa given question 5 given ka ayaa la ina siiyay given ka la ina siiyay waxa uu ahaa waxa la ina siiyay marka 40 meter per second oo ah speed 40 meter per second oo ah speed way speed ka waxa la ina siiyay marka 40 meter per second okay time kana ama waqtigana waxa la ina siiyay marka my time ka waa in weydiiye sorry time ka waa waqtigi oo waa in weydiiye distance ba la ina siiyay distance kana waxa la ina siiyay 100 meter time kana waa in weydiiye why waxa la ina go'do how long solution kana waxa uu noqon doonaa marka way solution kana waxa uu noqon doonaa okay solution kaas eedis marka question 5 eedada solution keedu waxa noqon doona time ball in weydiiye time ka seen wadoognay waxa lagu helaa distance ka oo loo qaybiyo marka speed ka time ka waxa lagu helaa distance ka oo loo qaybiyo marka speed ka waxaad ku xaqiiqsan kartaa marka triangle kaagi way
fiida waxaa lagu helaa s divided by t, markaa t baa lagu weydiiyey, waxaad ku helaysaa sta oo loo qaybiyey fiida. Markaa sta waxaa layna siiyey markaa okay 40 baa layna siiyey oo 40 meter per second waxaan u qaybin doonaa markaa maxay 100 meter. Okay, 100 meter. Good. Way, labada markaan isku qaybino waxaa isla bixi doona markaa mitirka iyo mitirka isla bixi doonaan, 0 iyo 0 isla bixi doonaan. Waxaa inoo soo bixi doona markaa 4 markaan u qaybino 0.4 second. Markaa 4 second oo ah markaa timekii aynu u baahnayn ee aynu raadinaynay. Markaa waxaad answerkaaga ku xidhan doontaa markaa bogoskaaga exangle-kaaga. Good. Way, markaa waxaa idinka tegay markaa labada xabo ee markaa waxaa idinka tegay B-da oo iyadana lagu siiyey distance ah 2 kilometer iyo C-da oo lagu siiyey distance ah markaa 4 meter. Xawaarihiina waad haysataa 40 meter per second weeyaan. Way, intaynu iskugu iman doono markaa casharkeennan casharka xiga oo noqon doona markaa inaan bilowno velocity-gii, waxaa idinkaga tegayaa markaa intaan qabtay maaha hawshaase, inta kale inoo hadhay inaad sideeda wada qabataan, haddii aad la yidhaahdo dadaal fara badan aad muujisaan oo bil barakaysana ilaahay cibaadadeeda iyo khayrkeedanayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.